بسم الله الرحمن الرحيم وعنو ونك وديال وضيال صاحبيال ملك كستو جوكتان كسو دوا دا برنامج كا فلانقين تعالم كا ومالين جمعاء سيدة لباتن اللي حاسنة يا أفر ما انتا قوضا بدان غيبتان كوغلو وداق دونو وحا كاميدا قوطة دي عيسة شجاعية وحمر مركلا عشر وغولي مدى إسرائيل وحا وين لو فلانقين يا ورقة شجاعية معلومات كو محا قال كي جينين كدعي معجزة أمني يمد عيدا فيصل دويري محوكي كيري دقال كارد عيا لنا عشجاعية وحن كلا وذا وحيسيك وحي سي كيت سدين قمدي إيا شدال مدحوينها السيربية وحو تاقن ياهي هاللو ديار دقال كسدحاد إيه دونيدا qodobo kale oo muhiima ayaa raaci doona iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka soo dhawaada saaxibiyaal meel kastoo aad joogtaan ln muuqaalka hadii aad awoodid la wadaag saaxiibadaada kanadhibaragtidaada aadbaadumahadsantahay waxaan ku hormaraynaa wararka ugu dambeeya ee soo kordhay xoogagayska caabinta ee falastiiniyiinta waxa ay wacdare ay ka dhigayaan furmaha dagaalka gaar ahaan shujaaciya oo mar kale ciidamada israaiil ay ku laabteen tira badan oo shacab oo falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay laguna dhaawacay duqaymihii ugu dambeeye ee ka dhacay magaalada gaza gaar ahaan duqaynta shujaaciya ay ciidamada israa'iil ay ka fuliyeen laakiin iyagana taangiye ayaa looga gubay gaadiid dagaal ayaa looga burburiyey askar ayaa looga dilay kuwana waa looga dhaawacay sareeyagaas vis al daweyri waraysii uu siiyo telefishinka al jasiira ayaa waxa uu ku falanqeeyay dhacdadan waxaana uu sheegay in weerarkan ka dhacay deegaanka shujaaciya fariin cad inuu u dirayo howlgalka wejiga saddexaad oo israa'iil ay ugu magacdartay marxalada ja sidoo kale waxa uu sheegay in marxaladda labaad ay tahay in ciidamada israa'iil ay isku dayayaan inay gudaha ay u galaan bariga shujaaciya oo horey ay ugu fashilmeen kalana kulmeen khasaare aada u xoogan faysal dweyri mar uu ka hadlayay dagaalka shujaaciya wuxuu yidhi sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay hal mar ayay isku dayeen ciidamada gumaystuhu inay galaan bariga shujaaciya lamid ma ahan buu yidhi deegaanka zaytuun oo kale oo ay afar weerar ay kusoo qaadeen si ay u qabsadaan iyo shujaaciya oo saddex jeer ay isku dayeen sidoo kale wuxuu sheegay beegsiga la beegsaday taangiyada israa'iila mirkafa oo ilaahii afar gaaraya in howlgalkaasi uu ahaa howlgal u baahan geesinnimo iyo dhiiranaan aan caadi ahayn balse taasi ay mar walbaa muujinayso dagaalyahanada ciise diin alqasaam iyo kuwa kale ee falastiiniyiinta siday heeganka u yihiin maadaama miinada shuwaad loo yaqaano marka taangiga loo adeegsanaya ay u baahan tahay in loo dhawaado oo sidii xanjadii oo kale loogu dhajiyo meel istaraatiiji ahna looga dhajiyo weliba si uu taangiga gebiahaan uu u burburo balse marka la adeegsanayo gantaalka alyaasiin nooca tandom iyo gantaalka falaartacas waxay u baahan yihiin in laga fogaado masaafo xoogaa ka fog bartilmaameedka sidoo kale miinada shuwaad marka la doonayo in gawaarida gaashaamaan lagu bartilmaamaysado sida taangiyada iyo ciidanka lugaynaya waxaa loo isticmaali karayaa in lagu aaso dhulka jilicsan ama loogu dhajiyo dhinac ka mid a dhismayaasha ku yaalla hareeraha waddada si ugu dambeyn loogu qarxiyo faisalduweyre waxa uu sheegay marka inay sugayaan maalmaha ama saacadaha soo aadan in alqasaam ay soo bandhigi doonaan muuqaallo caddaynaya howlgalladii ay ku burburiyeen taangiyadii nooca mirkafa ee ka dhacay bariga shujaaciya taas oo mar kale caddayn u noqon doonta beenta iyo brobagandada israa'iil ee ah inay burburiyaan awooddii xoogageska caabinta ee xamaas iyadoo sidaa ay tahay marka qhubaradu waxa ay leeyihiin weerarkii gaadmada ee xaafadda jiniin ka dhacay ee wacdaraha ciidanka loogu dhigay ee xubnaha shiishyahanada israa'iil looga dilay waxaa lagu tilmaami karayaa mucjiso amni iyo mid ciidan weerarka gaadmada ahaa ee jiniin ka dhacay kaasoo sababay dhimashada sargaalkii guutada shiishka israa'iil iyo dhaawac lix iyo toban kale wuxuu daaha uu ka rogay dagaalka rogaalcelinta ee daanta galbeed halkaasoo xogaga iskacaabinta ee falastiiniyiinta ay sii horumarinayaan xeeladooda iyo awoodooda لنعد ذلك. ويركي جاد مذا إجنين كده عو ح أم وقنايا إنه يهي نقل كمذا ورذا جاد مذا أه أي واحد كعابنته. لكن وحلوته المامي كرياء مدة أنا عادي أحيين. كده مركي بابورت إسرائيلي جذها أغلان دجان كان إنك بدن حل جير أو عقف عقف يكوب بربريا إن كابي آشي مجال هذا أي حردة يدابا. هدابا وركي جاد ملا سيد الله يقول شيء جو رب حين وبهية كالجزيرة. waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid muujinaya mucjizo amni iyo mid ciidan sababtoo ah sida loo sameeyey waxyaabaha qarxa oo laga sameeyey agab aan loo oggolayn in la soo geliya daanta galbeed iyo magaalada gazo oo dhan waxaa intaa sii dheer in ciidamada israa'iil oo dhan tiknolojiyadooda aad u horumarsan ay awoodi waayeen inay ogaadaan dabagalaan fulinta weerarkan gaadmada ah israa'iil waxay la socotaa qof kasta oo gala ama kabaxa daanta galbeed تاسينا أود آد اسر ريسا اي او لاي دهاي مرك الله ايغو سيدا اي او لا سعدان مرين کا غزة بس تا اي كله يهين اي قلب کا هالكاس لكن روحو الله واتو عدنا ما قوان ما داما انا جرين شبكة قدد أوكية او كويا لدين عدان تاك البيد انا اسن جرين شبكت سينيد او اسكعابين تا اي هستان او كلا مدح بانان كان مدح بانان تا ورد باهين تا يشركلا اسرائيل diyaaradaha aan duuliyaah lahayn israaiil meel kasta io daqiiqad kasta ay dul taagan yihiin oo daanta galbeed ka mida way awoodi waayeen inay ogaadaan xogta intaan la eg sirdoonki israil waxaa kaloo ay ka warhayeen dhammaan xogta dadka iyo sidoo kale meelaha iska cabintu ay adeegsan karaan qof kasta oo laga yaabo in lagu toomo inuu xiri la leeyahay iska cabinta ama xamaasna amni ahaan ama dhaqaale ahaan si degdega ayaa loo xiraa mana jirto xorriyad dhaqdhaqaaq oo dhamaystiran oo dhinaca daanta galbeed ka jirta ما مانن تيشالي مركا عيدة مدى إسرائيل وحي قرتين إن قادي الدقال ويواتين لغو ويراري برتماها حافدة المرج ابن عامر حلا يكوسي السعودين إن شينين إذا عيدة مدى أيا بياني سوسارين وحي كوشيغن إن وحيا بها قرحا أو ظهر وهر مرسان لغو قرحيي غاري غال شامان ويواتين عيدة كودة كهاس أو سيدة اللشيغي سبباي دا وعسو أسكارتي وقوداها كوجرتي تيرا كالانا غوب تايي كو غيريودين حبناها غيريودين وحاكم إدها تاليهي غوطة إن asida lagu sheegay warka ka soo baxay ciidamada israa'iil weerarka gaadmada wuxuu ahaa mid aada loola yaabay gaar ahaan markii ciidamada israa'iil oo ku sii jeeday xerada ay dhammeeyeen dhammaan habraacyadii caadiga ahaa ay qaadi jireen kahor intaysan u dhaqaaqin barta ay doonayaan yacnii inay iska hubiyaan inmayna ku jirto in ciidamo goobta ay joogan waxaasoo idil way sameeyeen howlgalka si wada jir waxaa u fuliya guutada jeniin ee taabacsan guutada saraayil qudus waxaana si weyn usoo dhaweeyay dadka ku dhaqan xeradaasi kuwaas oo mar walba barakicin iyo burburin ay ku hayeen hantidooda iyo guryahoodaba ciidamada israa'iil waxay kula tahay lsaar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada oo aada mahadsan tahay markaan aan eegno madaxweynaha dalka serbiya aleskandar fujek ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dunida ay isku diyaarinayso xaalad feejignaan ah oo ku saabsan بلوغة دقال كسد دحاد اي دوني ده ان دوني دو آني كفوغين دقال اسلامار كانت دقال كا او الدونة دونا افر تبلود اي سو سعطا هاد دي ده سيدي هاد وحو سعطان ان لغا بدلين مدحونا هاد دل كسير بي هاد الكان وحو جيدي يكي دي مركي ورايسي ما جلد لغا ليه هاد دل كيزوي سر لحن سير بي حريرو ناكسان ايو للي هم مدحونا هاد دل بوتين تاسو اللو فاسر يهي حق أغال ما دام صاحب اللي يهي مدحوينها الروشكا مدحوينها دل كسير بي واحا إنو دونة يو إنو إلاليو كيثكا بدي عداها أساسيغ إيه كي دل كيسا سيدا قمديغ يشيدالكا سقو عربكا كواتكا يأين غير قلبيتكو البيت آمين سيهين إن سي فضود أي كان كران فلادا مير بوتين إيهو أو كدالين كي يكرهين لكن وحو وكلوتا ليير البيت قلبيتكو إني آدي وغا تحادران مركا يا ربيتان كما دحوين بوتين ama tallaabooyinka suuragalka ah ee uu qaadi karaya mustaqbalka madaxweynaha ruushka wuxuu xaqiijiyay in moscow ay sii wadi doonto horumarinta hubkeeda nucleerka ee dhinaca dhulka ah badda iyo hawadaba si loo xaqiijiyo istraatiijiyadda iyo isku dheylatirka awoodeed ee caalamka dhankiisa musharaxa doorashada madaxtinimada ee dalka mareykanka robert kenedy jr ayaa isagooo ka hadlayay hadal ka soo yiray madaxweynaha serbiya wuxuu washington ugu baaqay inay wadaxaajood la furto valadimir putin si looga fogaado in dagaal uu ka bilowda dunida sida laga soo xigtay skynews waxaa jira hadallo ku saabsan khilaaf udhexeeya reer galbeedka iyo ruushka kuna aadan cidda bilaabi doonto wareega xiga ee xiisadda ama cidda ku guulaysan doonto inay ka fogaato mas-uuliyadda tilaabada laga yaabo inay ku dhamaato adeegsiga hubka neukleerka taasoo saameyn aad u xun iyo dib udhac boqolaal sana ah sababi doonta ruushka wuxuu ka careysan yahay reer galbeedku hadalladooda iyo sidoo kale ficiladooda

waa cabsida ugu weyn ee laga qaba in dagaal kale ay horseed ay u noqdaan arrimahan madaxweynaha serbiya isagoo sii hadlaya wuxuu sheegay in reer galbeedku ay aaminsan yihiin inay ka adkaan karayaan madaxweyne valadimir putin oo si fudud ay u afgembin karaan iyaga oo ku daalinaya dagaalka ka soconaya dalka yukrain xuduudihiisa jugraafiyadeed ee ruushkana meesha ay ka bixi doonaan isagoo hadalkiisa siwata wuxuu yidhi tareenka nukleerka ee ruushka wuxuu ka baxay saldhiggiisii cid joojin kartaana ma jirto

مدحونا السير بواح وشئ جي إن مركز القيمة حاله ذهذا ناتي مرايكن كا إن سن أودي دون إن ربر كأوري ثان قرش كوب بحدونه هديه قرحة دجال هو النتيجة ده نوح النقود دون تام الصيبه مدحونا السير بيسوق هذا الكيس الصي وتوحوي يا وقت كيسن كري إن هل مليون شن عم تبان مليون أو قف كوائن دجال كا صق أنت كدرى إن هذا الكيس أوسن دون إن هل قفتها أو كوا يو كد عجوز دا هن عالم كا maxay kula tahay adiga qaybtoosa aragtidaada ku reeb waad mahadsan tahay falanqayntii qaybtaanna waa nagintaa mid la mid intaan ku kulmi doono nabadgelyo